بسم الله الرحمن الرحيم داود يالكسو نوادا عيرو تي بي ايو برنامج كي قول درويك السياسة ديت ان ادبالي سلامين عمرو الباد جوكتان مانتا وحاندول استاقين ان سومالي قلبت ان برنامج كو حالاقا وحايلاقا دا ديقا ان سعوفي أبروني سعوفي أبروني بالمركو ركسو نو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرقل ونكسان ديال كي ببالاس جوكتان وبرنامج كي ني قول درويك السياسة ديت oo runtii taxana ah oo aan maanta ka hadlo doono dhinaca iyo Soomaali galbeed ogaadeenya ama runtii inba sidoo yaqaano dawlad deegaanka Soomaaliyeed waa dhawaa waa tahay in waxaan u aragnaa madaxda BB in oo madaxda xisbiga maamulka oo ku sii qulqulaya jigjiga maxay tahay sababta xilligan ay ugu qulqulayaan meesha runtii bismillaah mar kale waxa weeyaan BB madaxda ama xisbiga talada haya runtii waxaad soo food saartay arrimo aad u badan oo ah siyaasad xumo dhaqaale burbur dagaalo qoomiyadeed oo waddanka yani meel walba ka socdo iyo hanaankii dawliga ah oo sii wiiqmaya sida aad la socoto meesha ugu muhiimsan ee maanta badqab ama nabad ay ka jirta guud ahaan dhulka Itoobiya waa dhulka Soomaaliyeed waana meesha maamulka abii sida tooska wali u hoostaga maasha gobolada kale iyo maamulada inta kale 700 in ka badan aysan dawladda ka talinba marka qulqulkan waxa leeyahay waxa laga arinsanaya culayska dawladeed iyo fashilka siyaasadeed ee soo food saaray maamulka abi ayaa laga arinsanaya waxa kale laga arinsanaya dhawaan 2 maalmood ka hor waxa aad looga qeyleeyaa dhaqaalihii waddanka Itoobiya aad u weeqmay sicir barar ba'an oo jira cabsi badan oo laga qabo haddana inay intaan in ka sii dhaqaaluhu ama sicir bararku uu ama sare u maro dhaqaaluhuna sii wadba marka waxa meesha isugu yimid waa intii Soomaalida mas-uulka uga ahayd BB oo waliba la oran karayo tirada ugu badan ee maanta ku soo hadhay abi waaba Soomaaliyo waa gartay waxaad moodaa in hankii Soomaalinimada inuu hoos u sii dhacayo waxaa kaloo jira in mar hore waxa jirtay caasimada Dirdhaba intaan Dirdhaba aad u gudbin waxaan rabaa inaan madaxda halkaan timid bal inaan raacsado runtii macnaha tiradooda mise inta meesha timid inta qof ee meesha timid dad badan baa ku soo ku soo laakiin inta ugu muhiimsan baan soo noqday tilmaam haye kow waxaa ka mid ah aan faarax ninkii ilaado oo ah madaxa BB ku xigeenka abiina ah waayo Soomaalidu waxay ku jiraan kaalimo muhiim ah marka loo eego dawladda Itoobiya laakiin ma ahan dad wax goosta ama waxa halka ay joogan ama heerka ay joogan umadooda wax ugu soo rida ma aha waxa weeyaan waxaad moodaa in xilkoon lagu qanacsan yahay Soomaaliga meel uu joogaba waxa ku dhacay in kaar ah in uu qofka kaalinta uu joogo uu dadkiisa uga faa'iideen marka koo waxa ninkaasi odaga ah oo BB ku xigeenkan abiina ah xisbigana ragga ee madaxda ugu sarreeya laba waxa ku xiga ninkii leeda Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda oo ah wasiir aan dhicin oo ilaa TPLF soo shaqeynayay abiyi la bilaabay hadda jooga arrimaha maxalliga isku xirka maamulka goonee goosatada iyo Itoobiya ninkii xoog uga soo shaqeeyay DB World barigii la sameeyay heshiiski ninkii Google Haarka u ahaa marka Axmed Shide waa nin joker ah waa ninka loo isticmaalo Soomaalida waa nin joker ah runtii oo aanan dhicin oo wasiirka soo taagan baa liyaado soo yuucan waxa kaloo meesha tagay nin liyaado Cabdiwaase Cabdullaahi Bade oo madaxa qaybta maxalliga waxa loogu yeero dimuqraadiyadeynta bulshada xisbigaasi dadka yani xisbiga uu dee qurxiyo oo dimuqraadiyadnimada ku qolaamiya ayaa isagana ka mid ah waxaa ka mid a gabadhiyada Saxarla Cabdullaahi Bahdoon oo iyadana madaxa tamarta iyo shidaalka oo runtii magaalada Addis Ababa laga soo xilban ahaana laga soo doorto haddana maaragtay xilka haysa dadkaasi runtii waa dadka aan oran karno maanta haddii intay isu tashadaan ay isu tagaan ay wada tashadaan in ay dadka Soomaaliyeed u soo goyn karaan cad muhiim ah oo dhacdooyinkii xanuunka badnaa iyo dhibaatooyinka Soomaalida la soo mariyay iyo taariikhdoodii kor u soo qaadi kara laakiin nasiib darro waxa weeyaa waa nin walba gooni halkiis ka dirir oo nin walba waxa weeyaa xisbiga markaa joogo ayuu buu moodaa inuu iska dhisayo laakiin Soomaalinimada iyo dawladda Itoobiya burburaysa iyo mowjadahan waaweyn ee soo socda ee qaxootiyada iyo waxaan waxaad moodaa inaysan warba u haynba waa gartay in haddaba xagga ay Dirdhaba aan tagno Dirdhaba waxay aan jirtay caasimadii Kilinka ee 1993 waxba dhacay waa laga soo guuray jigjiga loo soo guuray
arinta guuritaanka baa inooga waran horta runtii hayaanka diran dhabe waa taariikh aad u dheer weynu dul ordi doonaa diran dhabe waxay ahayd caasimada labaad ee Itoobiya waxayna ahayd xarunta ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed caasimad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo qoomiyadaha maanta harqiyay ay ku ahaayeen dad yar oo tiro yar ayaa ahayd diran dhabe waxaa ka dhacay laba arrimood oo waaweyn mid dib baan u dhigan doonaa oo waa taariikh yacni dagaalo iyo aragti iyo xurguf qabaa'ilada soomaalida dhex martay oo marka dambena ay dab ku sii shideen nimankii tigreego markaa waddanka qabsaday ee hadhigta la oran jiray oo siidka sii kaba raaciyey hadhig waxaa la oran jiray ciidamadii TPLF-ta oo dad inta lasugu yeeray meel walba laga keenay waddanka waxaa la geliyey qaasaawo salan iyo dagaalo iyo isku dir baa la sameeyey marka diri dhabe arrinteedii waa murugo runtii qof kasta oo Soomaali ah oo maanta ka geliiliyoonayo haddii maalinta xal loo helaa inaysan taa dhicin maanta ay noqon lahayd caasimada ummadda Soomaaliyeed ee qoomiyadaha maanta gacanta ku dhigay iyo acmaarada iyo oromada iyo aysan iman lahayn ay ahayd magaalo barwaaqo sooran ah oo isku xiraysay Jabuuti Addis Ababa Muqdisho Nairobi isku xiraysay maxaa keenay in laga soo guuro jigjiga loo soo guuro jigjiga looma guurin waxa loo guuro goday goday ayaa loo guuray in goday loo guuro laba arrimood baa ka mid waxaan hadda kama hadlayno oo waxay u baahan tahay tafaasiil dheer qabaa'iladii ku lugta lahaa shakhsiyaadkii siyaasiyiinta ee arrintan karkariyay Tigreega sidoo u soo dhexgalay waxay u baahan tahay tafaasiil aan mid walba inay xaqiisa la siiyo ay tahay marka in goday loo guuro koo waxa gundhigu waa siyaasad xumo oo aan lala jaanqaadin Itoobiyadii markaa jirtay dadkuna waxay u kala safnaayeen labo tirada ugu badan ee Soomaalida bariga joogtay nidaamkan Itoobiya maba aysan aaminsaneen oo dadka waatay waddanka laga saaray oo Soomaaliya waddanka ka qaxday in yar oo markaa aaminsaneed in Itoobiya wax lala qaybsanayo ayaa jirtay marka siyaasad xumo bariga dhacday ayaa goday oo koonfurta Soomaaliya u dhow ayaa la aaday macnaha waxay u eegtaa in laga fogeynayo gudaha waa laga fogaaday sababtoo ah markaad eegto qoraalada iminka laga helay Tigreega iyo siyaasiyiinta Itoobiya waxa maanta dirdhaba ka socda ayaa berigaa la curiyey oo ah in maanta qoomiyadii Oromo iyo Soomaalidii ay dirdhaba ku loolamaan magaalo adiga aad lahayd oo magaaladaadii ah oo aad ka taliso in maanta aad ka noqoto marti waa arrin markaasi la curiyey bay ahayd miyaana dib loo celin karin dib waxa loo celin karaa haddii siyaasadda jigjiga taalla la unko oo la ballaariyo oo la soomaaliyeeyo oo taariikhdeedii iyo siyaasadeedii iyo siyaasiyiinteedii la soo bandhigo dib waa loo soo celin karaa waa tahay goday tegitaanka goday markii la tegay runtii sida caadigaas haddii aad doonaysid inaad soohdimaha siiqa aad doonaysid inaad xakamayso waa inaadan ka durkin soohdinta adduunku waa istraatiiji weeyaan laakiin waa laga durkay ilaa 900 oo kilomitir baa gudaha la galay markaa waa la soo duulay taa waxay keentay marka TPLF nidaam waxay bilowday la yiraahdo dhulka Soomaalida in qoomiyadda Oromo lagu sasabo si ay awoodda Oromiya ay uga weecato ama la isu dhinac mariyo taa waxay keentay marka in Oromo la soo dejiyey magaalada Dirdhaba oo ay yeeshaanba oo may yeeshaan maahane maanta dee waxa weeyaan marna iyaga maamulo marna Soomaalida maamulo mustaqbalkana waxay imanayay inaad maamulin waayo awoodda nimanka leeda qoromada iyo systemkoogu waa mid dhaqaale iyo siyaasad iyo dowladnimo waa gartay laakiin haddii siyaasad wanaagsan la yimaado waa la soo celin karaa goday saasaa marka loo aaday halkaasa goday muddo la joogay mar dambe oo haddana ay soomaalidu siyaasaddii la jaanqaadeen ayaa dib waxa lagu soo celiyey jigjiga marka waa taariikh dheer gudaha lagu soo noqday gudaha lagu soo waa taariikh aad u dheer oo runtii dee referensiyadeed iyo waxeedana baan ahayno insha allah waa gartay waxaan daawadayaal waxaan ku sii siqeynaa qaybahan ugu dambeeyey waxaad naga heli kartaan oo naga daawan kartaan irotv.com websiteka ah iyo social media dhammaantii okay aanu imaado Soomaali galbeed iyo taariikhda dhow barakaca ka dhacay baltaana xoogaa inoo dul istaag runtii dadka soomaaliyeed waxay kala dhaxleen taariikho barakac iyo mowraduug iyo xasuuq ah 10 qarni ayay dagaaladan socdeen qofka soomaaliga ah weligiiba wuxuu ahaa qof dibana u ah dagaalada ay abbasiiniintu ku soo qaadayaan marka taariikhaha xasuuqa in badan baynu ka hadalnaa tan waxaan soo qaadi doonaa saraakiil qayb ka noqotay laga soo bilaabo 1930-kii xilligii Haile Selassie oo Itoobiyada cusub la abuuray ee uu markaa ka dhaxlay ninkii la oran jiray Manila II
gumaad ki dhacay iyo dagaaladii socday iyo wixii ragii ka qayb qaatay waayo taariikh kasto oo isdul taago waxay hor ku taalay xanuun ku tahay dadka meesha degan generaladan marka waxaan soo qaadan doonaa 1930kii nin la yiraahdo major zagaye zagaye wuxuu sameeyay xasuuq laga bilaabo jigjiga ilaa magaalada gabiil inta u dhaxaysa ayaa dadka la xasuuqayay oo dadkaasi waxay ahaayeen goobnimo doon dad dhulkoogii markaasi la rabay 84kii in loo gol xaaro bixinta Itoobiya dhulka markaasi dhul Itoobiya ma ahayn dhul Soomaaliyeed buu ahaa gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer dhulka saas soo ahaa ilaa iyo gobolada dhexe dhul Soomaaliyeed bay ahaayeen waa inta marka dhulka la bixin sodomeedi marka ninkaasi ilaa iyo magaalada Gabiil ay aragtay ayuu xasuuq geystay ninkii la yiraahdo Jaamac Afwaaki ayaa asagana wuxuu horseed ka ahaa xasuuq asagana magaalada Qorraxay deegaanka qorraxay liirado oo hadda de gobolba ma kadib haddana ma kadib gobolnimada laga sii bedelay laakiin deegaankaasi ayuu asagana wuxuu ka geystay 84kii markii dhulka la bixin doono xasuuq asagana aad u baan waxa ku xigay ninkii loo yiraahdo General Tshoma Ergatu nin loo yiraahdo Asafu Anderge iyo nin loo yiraahdo Yohana Sheta ayaa iyaguna waxay iska kaashadeen 1940kii ilaa 1970kii deegaanadaasi Soomaalida galbeed dhinaca Gadabursiga iyo Ciisaha iyo Gariga iyo Jaarsa inta u dhaxaysa dadkaas oo dhan ayaa la xasuuqay xoolahoogii waa la mooro duugay dhulkoogii waa la gubay dadkii baa la laayay kufsi wadareed baa la sameeyay waxaasna waa taariikho yaala waxa ku soo xigay nin la yiraahdo General Aman Andom oo isagu taariikhda ugu weyn ee xasuuqa geystay oo waxa la yiraahdo asalkiisu waa Eritrean laakiin marba meel baa lagu sheegaa si marka taariikh waxa la rabaa in la lumiyo kolba meel ba taariikh lagu sheegaa laakiin taariikh soo dhaba waa soo heli doona waayo sawiradiisi wixii uu ku qaatay biladihii la siiyay wixii uu lambaal lahayaa isagu marka intaasii ayuu wuxuu ka geystay waayo waxa kale oo ka tagay halhays marka dambe aan noqday oo liyaado Somalis Raf lira Somalis Raf waxa weeye dadka hal xasuuq waxa soo wadaleed marka 46kii markii aanu dagaalka anaga iyo Itoobiya wada galnay ay ahayd dagaalka ninka yani xasuuq ninka uu geystay 6 Meeyadi ilaa iyo inta u dhaxaysa 77kii waxa asagana qayb ka ahaa nin la yiraahdo Ababe Gamde iyo oo Dhagaxbuur iyo ilaa gobolka Doola maanta loo qaalo Wardheer isagana xasuuq geystay 77kii xasuuqida ugu baahnaa waxa Hormuud ka ahaa ninkii loo jeedo Mangista Xeel Mariin oo asagoo madaxweyne hadana ah hadana qayb ka ah xasuuqida la geysanayay soo garan maysi taada sabab sabab soo tii dagaalkii Soomaa jiray dagaal baa jiray laakiin dagaalkii de waa la jabay Soomaa dadka Soomaaliyeed markii la jabay de waa la iskaba raaciyay dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed eriyaydi iyo ka baxaydi meeshi ugu badnaa ee saraakiisha Soomaaliyeed ku dhamaadaan bay ahayd ku soo TPLF oo aan garanayna 30 sano ay haysatay iyagu xisaabba ma leh saraakiishooda dadka gumaaday kuwa ayagu marka waxa weeye xabad kale ayuu ogaan doonaa hadda 2024ka milqsi baa jira dad baa raba inay wax milqsadaan oo dagaal ridaan ma ku dhacan laakiin Burhaano Juula ninkii liyaado iyo ninkii oo asagana joogayna xilligii dagaaladu dhacayeen isaga iyo General Tshoma labadaba way joogay 77kii waa rag waaweyn ma hadday malafsanayaan ma baantay malafsanayaan inay dig daadiyaan inay dig daadiyaan ninka Burhaano Juula waa ninka aad aragtay maalin walba hadla Soomaaliyan qabsanayna ciidan baan geynayna jigjiga yimid goday ciidamada geeyey Soomaaliyan qabsanayna marka arrimahaasi markaas ku soo duubto Soomaalidu waxaad mooddaa inaysan weli waxba ka baran taariikhdii dhacday waxaan dul taaganahay waa guldarooyiga siyaasadeed barnaamijkeena guldarooyiga siyaasadeed waxaan mooddaa marka siyaasiyiinteena jigjiga fadhida inaysan weli waxba ka baran haddii ay ka bartaana ama ay ogyihiinna maxay u soo bandhigi lahayn maxay u garnaqsan lahayn waayo hadduu qofka aaminsan inuu Itoobiyaan yahay muxuu kaga duwanyahay Itoobiyaan kale maxay tahay xasuuqa joogtada ah ee lagu hayo marka waxaa muhiim ah shacabka Soomaaliyeed ee halka degan malaayiinta ee 11 gobol degan inay maanta ay u guntadaan xasuuqyadan iyo bowjadahan hadda soo dee cartamaya sidii looga badbaadi lahaa masleedahay waxqabad la-aanta dadka hadda aan ka hadlayna inay ku xulan tahay Soomaaliya oo xasilayn Soomaaliya markasta oo ay xasiloon darro ka jirto shacabka Soomaaliyeed ama NFB ku noolada ama Soomaali galbeed dibadda iyo dhibaatooyin baa ku dhaca waana wax dabiici ah oo caalamka ka dhaca laakiin laf waxa la yiri dhalin ninka wuxuu laf kala baxa ninka jigjiga fadhiya ama caasimadaha umada Soomaaliyeed ee deegaanada fadhiya isaga mas'uuliyad ka saarantay inuu unko gole waxaan lagu arimiyo aqoonyahanka
أو ضياشة جرادة ضي وجاسيرة إنت الله سوكي اللي ورمحاي نودنا إما كأورمية أورمية وحلاها ده وحلاها جنديال وحلاها رج وجاسيرة اللي ده وأرنتها وارن مطلقاً كسياسيين بالله ده ده اللي ده هجروا أو دولته أو وجهه أو وحان جانجوي أحمرده بالله ده أنفر بالله ده محاطر كصومالي كهر تاجن إن أي تلوه ده بيرس سوكي أنا هلك أي أدي سببه مكسر جيان إن أوامر الله قصده لما نورفا واجرتي وقدام بين إن وحلمنا إن السوق هذا نوكا هذا الله وحنكوجلنا مالمه على كلوه ده بلدي على كصومالي ده بس يبدره على كي صومالي ده اللي جرنا يا ميد بكيسة بالعريت أكبر وميد كم إذا هدينا تلف تذكر هذا النو وأنا هرت وأنا حسينا ما أنت على كص أمد الصوماليات أو شلة أكو بيجند تدوات سنة كسو بريكتي أو مركي ده أفري أفري يكتن كي مركي على كلا يجليلي تدوات السنة ولا جرنا يهمدك على تدوات السنة ما أنت لقيت شو جا سنة والبولود بالدجال لكن لازمو يديو والعالم كي عن عواني عواله نوعها لازمو يديو بيت دارك بلو كانوا بيت طبعاً حد كانوا بيت لايت بلود كانوا خارب إما كم مين ذكر رام بس كسر من السنة يعني حتى وحكى له هذا دعاية بس يفتينا بالدعوة مو يعني سوشيال ميديا شركة أصبرة كدعاية ما أنت دويت مصر الصومالي إيرتريا دتك إيرتريا كمال الدعاية دينا يوحليه هاي واحد كان العالم لوجود جي تولد بيبر يعني علن كي مركي قيبت حدقتها حدقتي صح ما سنة حين حدقت مدح بين حصل شر محمود دوت هلا علن كان لقول النمائي والله دعائد بقى تبي سوشيال ميديا إيه كسون إس حبشيرة دعائد نقدر حيسون هذا لما كان عرفته علن كي مونو غروح بنين ويا علن كم مركي وشرنا عازجرو وينو ملجوية وعلن غروح بدن ومونو دي سدك سوت جيدنسة لكن أنا قاعد أقول هاي حبشيرة دعائد أسئلة سمحبك لكن قرنت علن هذا عندو تاجنا علنكا ومدة صومالية ولي ولا سين لا يا ماموس كلها دولدين ويجرن لا هذا علنكوا إنه نقدم دتك حل من أبنا أو سفاردا يا علمك يا سلوينتا يا سفار يا ملو بالدنيا إنه حل من أبي الله لكن علم أركز هل كان بلاك بلوة يونيكوتا كي كأنتنا واللايت بلو مركب لبضان كي بس صحة مسلاها إن لك الجرن لا هي مينبكا مينبكا بلوكا يبلو لايتكا إللي سوام عليك الجرن هذا أنا وما قبل لك الجرن لا هي وحن أمسنا هاي وبروتوكول حمو وحن أمسنا هاي إن أنا القيمة باللوية لب غوفكا شيءا وكل هذا نيوم وإنه غروح يسيء ما موس كيسسيو لكن هذا وحن بمعنى كل الحين وهذا دونين ده هذا دون تد عسان يهودي بات كده جنبه بركا وحن قبى دولتا يبروتوكول كقولات وقابلسان يقولات عن وزارة وزارة باقابلسان أغاسين كي النظامين تي عالم كي قراني مدى إن لبلو كواسا ليلسي هالكاسو كجربان نقبا واقرتي داو ديال وحاين يسو قد بين دورنا ويبسار كينيت كوسو قد بين دورنا ميدبك عالم كوت كيسا دولاي رادو ميسي ساقا كالي هم دونتان إن برنامج كيني ماتا عن كريها لين قول درويك سياسة ديت أو عن سواق عادن سومالي قلبيت inta soo xogso gabagabeenayna waa aniga iyo suxufiga Abraan oo idin leh intaan ku kulmeyno barnaamijyada barnaamijyada lamid ah in maalin wanaagsan maalintaadii wacnaato